Soomaaliya wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqeynaysa ma jirto. Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la'aanteedaas waa failed state. Nabadgelyada geeska ayaa khatar ku tahay. Marka waxaan ku soo jeedinayaa adduunka in Soomaaliya lagu celiya terrestrial shipki iyo inta si nabadgelyada dhulka laga helo dalka ana regionka nabadgelyadeeda iyo wada shaqeynteeda iyo wada noolaasheeda aanay khatar gelin. Heshiisyada dastuurka inuu halku marin jirayna oo sheegayna hala marayo halagana daaya buuxa. Maxamed Siyaad Barre markuu saldhiga berbera bixiyey maynu ka doodnay, magu hadana maraynka ku wareejiyey maynu ka doodnay. Maxaa inagu wixii aynu taladeena marka gacanteena ku qaadano wixii aynu inagu ku tashano maxaa uga doodisaa oo suuqa looga doodiya? Waa caqli xumaanta dadkeena ka mid tahay. Horta dadaalkaa maanta la waday adduunka usoo jeeday Soomaaliland waxaa khalkhal gelinaya gudaheena local politicskeena gudaheena ee murugu ka taagan yahay ee shalayta u dambaysay ee guurtii oo fadhida uu guddoomihii guurtaydii madaxtooyaa la iga yahay si uu wasiirkiisii u kala yahay. Doorashada waqtigeedu hadday dhaafto oorii laba sanay dhaaftay wixii waxaa ka badani waxa u adeegaysaa cadowga Soomaaliland. Anu cadow Soomaaliya wuxuu ku nool yahay qaybsanaanteena ay ku qaybsan yihiin wayna kala qaybinsa si asxaabtu soo baxayaan. Xeer 2012 wuxuu qorayaa 20% xusbigii gaalaa lixda gobol ayaa heliya shahaadada iyo ururkii gaara. Haddii saddexda gobol midna gaari waayena hal dheeri ayaa lagu samaysanaya. Horta adduunka 20% meel ka shaqeeya ma jiro. Adduunka tirada guud baa lagu kala baxa. Marka horeba 20% qaalad buu ahaa. Marka waxay muuqataa inaan xeerkan dambe aan loo samaynin shacabka reer Soomaaliland loo sameeyey beeraha dega 2 iyo 3 gobol ama 4 gobol dega loo sameeyey. Beeraha hal gobol dega xuquuqdooda waa la baabiyey. Caqliga ma gasho in ummad dhan oo odaysay oo ka badan ka 3 gobol ka helay 20% oo 80,000 helay ka helay 200,000 la yidhaahaa 20% 3 gobol kuma helin. Wax caqli gala maaha taa laga daayo. Doorashada waqtigeena inoo qabta bisanka qabsada ha laga saaro kelmaadkan ah waa kalkayagii reer baa haraadanayo wax lagu hadla maaha. Waa kalkayagii yaa yidhi waa kalkayagii Soomaali waa loo sameeyey kursiga madaxweynada waa cidii xaq u leh ilaahay siiyo ayaa ka soo baxaysa. Laakiin reer baa kal dhaafay iyo wax reer miyi af reer miyi oo dowladnimo af dowladnimo ahayn in shacabiga dhex Soomaalida lagu soo dhex tuuro maaha. Bisanka aynu qabsanayna doorashada ilaahay subxaanahu wa ta'aala kii khayr leh oo dalkana khayr u leh aakhiradiisa waxba ilaahay noo soo saaro. Haddaanahay xusbiga ucud cadaaladda iyo daryeelka MOU-gaas waxaanu aragnaa inay tahay khayr ilaahay inoo soo diray oo ictiraafkii aynu xaq u lahayn inaan dal bayn ahayn dal ku darsamay mayna ahayn tiijan ka mid ah Soomaali Italia mayna ahayn Soomaaliland lixdinkii heshay calan oo la ictiraafay ayaanu ahayn. Maanta qaab qawsin bay taagantahay ictiraafkeena. Waxaa ka qaylisiinaya cadowgeena dad aan shaqo isku lahayn oo magaca Soomaali isku keenay iyo Soomaali weyn taa aan dooninay ee macquulka aan ahayn ka qaylisiya waxa weeye waa ictiraafka, kelmadda ictiraafka. Waxaan leeyahay MOU-ga si fiican oo sharciyeysan loo qoro, heshiisyada dastuurka inuu halku marin jirayna oo sheegayna hala marayo halagana daaya buuxa. Maxamed Siyaad Barre markuu saldhiga berbera bixiyey maynu ka doodnay, magu hadana maraynka ku wareejiyey maynu ka doodnay.
maxay inoo wixii aynu talada ilmaga gacanteena ku qaadano wixii aynu inoo ku tashano maxaa uga doodisa oo suuq looga doodiya waa aqal xumaanta dadkeena ka mid tahay wixii Soomaaliya uu soo kordha ree Soomaaliya dhab uu soo kordhiya idraabka Soomaaliland beel qura max u he ree Soomaaliland ka buurume ree awdal ee a foundation ka Soomaaliland ee nabadii ka shaqeysa 1990 kii shigi dib u heshiisid ee aan ka sameeyay ee hees sameeyay ayaa mudnaanta ku wale ka ergaal ka laas qoray waa dad isku mid ay u nahay marka la soo dhaweeyaan leena inta wax yar ah Soomaaliya wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqeynaysa ma jirto Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la'aanteedaas waa failed state nabadgelyada geeska ayaa khatar ku tahay marka waxaan ku soo jeedinayaa adduunka in Soomaaliya lagu celiya terrorism-ka iyo inta si nabadgelyada dhulka laga helo ee dalka ee region-ka nabadgelyadeeda iyo wada shaqeynteeda iyo wada noolaashada aanay khatar gelin dowladdu kama jirto waa qabaa'il midba meel haysto waadi halka Xasan Sheekh 6 iyo 7 wuxuu ka haystay waftiyo 4 mooje inta ka reerkiisa hayaa waa aragtay Jubbooyinka reer ba haysta waa aragtay Kismaayo baasha leh boos reer ba haysta waa aragtay Baydhabo reer ba haysta inta kale dowladdu kama jirto ee dhaqan ma haysto Balweyne iyo Heer Shabeel meeshaas waxaan leenahay adduunka dadkaasi dad dowlad isi kara maaha nidaam keeni kara maaha ha lagu celiyo UNT already way joogtahay maamulku ha la wareegto haddii kale geeska khatar bay ku tahay nabadgelyadeeda intaa waxa yaraan ka jecelayaa teeni horta dadaalka maanta la waday adduunka u soo jeeday Soomaaliland waxa khalkhal gelinaya gudaheena local politics-keena gudaheena ee murugu ka taagan yahay ee shalayta u dambeysay ee guurtii oo fadhida uu guddoomihii guurtiidii madaxtooyaa la eegayaa si uu wasiirkiisii u kala yahay 3 dhardhaar baa weeye baarlamaanka maxkamadda sare iyo executive-ku waa ismiisaamiya laakiin waxa uu muuqataa hadda in wixiiba ay noqotay aan waxba u dhaxeyn in wasiirka uu magacaabo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurta oo telefoon loo dirayo madaxweynaha ku doonaya shirka joojiya arrintaas maanta dalkeena waxay gelinaysaa khatar bay gelinaysaa doorashada waqtigeedu hadday dhaafto oo ri 2 sano dhaaftay wixii waxaa ka badanay waxa uu adeegaysaa cadawga Soomaaliland ee cadawga Soomaaliya wuxuu ku nool yahay qaybsanaanteena ay ku qaybsan yihiin wayna kala qaybinsa xeerkii halkan xaalada xeerkii baa jira si asxaabtu soo baxayaan xeerka 2012 wuxuu qorayaa 20% xisbigii gaalada lixda gobol ayaa heliya shahaadada iyo ururkii gaara haddii 3 gobol midna gaar waayena hal dheeri ayaa lagu samaysanaya horta adduunka 20% meel ka shaqeeya ma jiro adduunka tirada guud baa lagu kala baxaa marka horeba 20% qaald buu ahaa hadda kan cusub marka nin isku tago qolayba waxa 19 ka saara oo wax umad ah waxa muuqata inaan tii aan lagu shaqeyn ee noqotay kana qoladan ka intii loo daayo qoladan tahay loo daayo oo wax umada oo sharci umada oo dhan waafaqaya aan la soo saarin marka labadii guddi isku tageen ana ka tag ana noo taaban ka tagina wax iyaga laba qof ka shaqeeyay laba kooxo halka wuxuu leeyahay 20% ka hadduu gaadhi waayo 6 gobol midda gaadhi waayo waxa la eegayaa boqolleyda 20% ka 4 gobol ay gaadhaa 3 gobol ay gaadhaa 2 gobol ay gaadhaa marka waxa muuqata inaan xeerkan dambe aan loo sameynin shacabka reer Soomaaliland loo sameeyay beelaha dega 2 iyo 3 gobol ama 4 gobol dega loo sameeyay beelaha hal gobol dega
xuquuqdooda waa la baabiyay marka waxaan ku talinaynaa aan leenahay kaa hore ee aan ku talagalnay aan ku galay doorashooyinkii hore 20% hadduu gobol gaar xusli quli gaar way u galay 20% lixda gobol hal yaridaa loo daayay warkaa laga daayay aqliga ma gasho in ummad dhan oo odaysay oo ka badan ka saddex gobol ka helay 20% oo 80,000 helay ka helay 200,000 dayraha 20% saddex gobol ka madani wax aqli gala ma hataa laga daayay taas aan ku talinaa madaxweynaha ma leenahay madaxweynuhu maanta dalkan ala magacii madaxweynaha heshiiska aad soo gashay iyo dalkan jiritaankiisu wuxuu ku taagan yahay midnimada reer Soomaaliland waxaan kugula talinayaa Soomaaliland waxaa kala kaxeeyey waa doorashada dib u dhigtay ee waqtigeedii oo taagan lacagteedii oo taagan sharcigeedii oo taagan aad qaban weyday laba sano aa lagu siiyey laba sano doorashada waqtigeedii ku qabo xeerkaas saan kuu sheeg waxeed inaad u yeedhidood wixii labada qoloba isku tasheen ka saartaanoo wax loo mudaysiin loo qsamo waxaan kaa codsanayaa cadow kasta waxaan kaa adkaalinaa dadkaa maanta ina taageersan ee le soomaalida waqtigii la ictiraafiya weeye waxaa niyad jabo ku sameeya buuqa gudaheena hadalada maanta inaga dhaxaya dhexdeena ka socda buuqaasi waxay niyad jabinaysaa dadka doonaya wadamada doonaya ictiraafaan oo le war hadda inay ictiraafaan waa iyaba isdil doonaan anaga rag baa igula sheekaystay diblomaasiyana oo reer waxayna soo gashay dhaqanta lacagtii shisheeyaan soo gashay ayna soo gashay lacagtaa shisheeyaha ayna soo gashay dadkii la siinayo waxaynu kaga adkaanaynaa dadkeenu madayno laakiin dadkeena haddaynu cudur ku dhex tuurno doorashada la meereysano tooda hirgelisa waxaa shacab reer Soomaaliyeed alaga xisho waxaa leedahay madaxweyne shacab reer Soomaaliyeed maanta waxa laga yaabaa inaan qaar aan qadaba helin maciishadu waa ogtahay halka maanaya gurigeyga markan tago inta qof dumar ah hadduu fariida cidda ka badantay ummadda masaakiinta inteena ladan yaan inta ku dul ciyaarin aan ka xishoono biyo ma siino tacliin ma siino layd ma siino waddo ma siino aan ka xishoono nabad bay haystaane nabadooda waxaan madaxweynaha aan ka ciyaarin anoo ka ciyaarmayne doorashada waqtigeena inoo qabta bisanka qabsada ha laga saaro kelmaadkan ah waa kalka yagii reer baa haraadanayo wax lagu hadla maha waa kalka yagii yaa yidhi waa kalkeeni Soomaali waa loo sameeyey kursiga madaxweynaha waa cidii xaq u leh ilaahay siiyo ayaa ka soo baxaysa laakiin reer baa kal dhaafay iyo wax isreermiye afreermiye oo dowladnimo af dowladnimo ahayn in shacbiga dhex Soomaalida lagu soo dhex tuuro maaha waxaan leeyahay bisaka inuu qabsanaynaa ilaahu naxariiste adag bay odhan jiray commissionarka waxaa intaan bisanka qabsanayna doorashada ku dhaqaaqina ilaahu naxariiso bisaka inuu qabsanaynaa doorashada ilaahay subxaana wa taala khayr leh oo dalkan khayr u leh aakhiradiisa waxba ilaahay noo soo saaro wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho Fibre Optic Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel adeega sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka banan dalka adigoo kala socon kara lambarka booliska
طبعا مع عميل ما انتبه اسكدو هنجلي اديق سهل قراع تديق بقول سكيتين يصدح فرقيس كديب دورو لمبر هل وافورة اديقة هنبل يا معميل واتوبو ديستي فرشة اديق سهل ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولهين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كل الدعوة ورركة عيارها إيا أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيا قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيري نمبركا قابن 121